بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو عنو ونكسم داود يا الميل كستو عجوكتان وحد كسو دواتان برامج كفنكي يسوغانتا وددوات كي بمر عاد كداواتان تلفشن كقرنكا حارون تي سدحو وكل ايه مقالة دا مخدشو ددوات كان سيدا عان ددوات كي هرب ايدين كوغو شاقي وحاينو كسو قادان اينا هيسها ودانيقا اه كواسو انت بدن لوغو قوبا بنا ايه دولة دا صوماليا عيدان كحوق دالكا عيدان كبوليسكا سيدو كلا عيدان مادا قيبيسا كلا دوان يدونا شعب كلا لها دونا يقونا قوة ودا يدين عكسو قلا دونا هادو اي برا عليك نخدا مركان برامج كو وحاو مرتي يقو احدو دواد كان هادو اي برا عليك نخدا سيدا عاد وجي دان عاد اركيسان عاشكين علم حاشي او ايضان لنكي دا قيبتي دا كخالون دونتو ايسا هوا دانيقا اح ايوهيسو بلشدو صوماليات يسيدو كلا دولة دا قيبها كلا دوان يانا كلا ساريني ان مركو هراكو سودو عاشكين برامج كفنكي سوغانتا وادو الحمدي اذن وفرحسنا برنامج كان لوغا هادلا غوبا ودا شعب كسوماليات داي نقول دينا عيدمدا دينا دولدا دينا شعب كرنتي اذن وفرحسنا وانا ادين كغم هاد علينا انا سيده كلو خا كاغم هاد علينا وقتيغا وقيب انا سيسا انا يو انت كليتو اد هيسه اوغ تلا غشاي ان مركلا داوديال وحد كسو دباتان برامج كينا فنكي سوغانتا مر لباد يا مر سدحات با ايدين كوغ سو دوينيا سيده ان ايدين شيغنا عاشكين ايا برامج كمرتكو dadwaad kan ee dadwaad ka horeeyo waxaynu diirada saareynay heesaha wadaniga ah iyo wuxuu wadani yahay in aan dadka aynu barno caashikeen heesta ugu horeeyso yaan barnaamijka ku dafranayno waa heesta masiiba qaran in dadki qarax baahniyay in heesas eriyadeeda waxa iskala jabanay abdi jabane laxanka waxa ku saaray axmed goobe safiican muusiga soo haya tumay adki waa adiga inni intaas kaama weydiinay balse heesas hara waa inaan ugu dafurti barnaamijka adiga heesas waa hees murugule waa hees aad u qiiro fara badan le waa hees xusuus aan ma aragtay nagu reebi doonto kana hadlaysa masiibada ka dhacday soobe October runtii waa taa heesas aan ugu dafur kadib ayaynu ka sheekaysan doonaa insha Allah Hatta şarkıların nokon Karbon
qaboobi maayo dalkeenu qaboobi maayo gacmaha isqabsada walaalayaal gacmaha isqabsada qasaraha ku geystay cid soo qabanaysa male haddaan shacab qoran la noqon qabiilkana layska dhigin waa tahay haddaan shacab qura la noqon qabiilka layska dhigin ninkii qarax wada la qaban dalkeenu qaboobi maayo gacmaha isqabsada walaalayaal hadaanan mid la noqon cid wax qaban kartaa maysa marka waa in shacabku ay noqdaan mid qura qabiilkana iska daayaan dowladooduna ayla shaqeysa ay garab istaagaan waa tahay cashkeen xilliga kuugu horeysay oo hees wadani ahaad ku luuqaysa ma xasuustaa
xilli burbur horta ku soo toosay aniga dawlad markaa wadanka kama isan jirin laakiin waxay ahayd xilligi abwaanada Soomaaliyeed bilaabeen inay dadka wacyi geliyaan oo iyagu is xil qaamaan markaa waxay ahayd ruwaayadaasi waxa la dhigi jiray talawaan nabad waa heeskan wuxuu ahaay magaci ruwaayadu sitay kaasa igu horeey heestaasa kugu horeey heesta kugu xigtana ma xasustaa heesti igu xigtan isla wadani kale tahay isla wadani ayadan ha kadib ayaan jacaylka xabad laakiin aniga inta badan waxaan jecelahay heesaha wadaniga heesaha wadaniga ma sha Allah waa tahay hees kale to inuu soo qabaneena oo xoogii dalka in hadrayntii abril iyo mabba xusaago ha heeskasi waxa waa hees gadal xaska amali bin haa waata heestaas maxaa kugu dhaliyay in ciidanka xog u qaadan walaal waxay ugu dhaliyay sababtoo ah ciidanka xog waa kan ku hurdno sax waa kan maanta aan meesha ku joogno ha waa kan maanta aan ku joogno meesha wuxuu qabtayna wax la dafiri karo ma aha waa wax cad marka waxa ugu dhalisay maadaama aan wadaniyada jecelahay oo dadkii dalkayga aan jecelahay waa qasab marka haddii wadani tahay waa inaad dadkaaga u sheegtaa ciidankaaga qiimaha uu leeyahay shacabku waa inaad u sheegtaa adiga maadaama afayeenka shacabkana marka taasa igu dhiirigelisay waan jecelahay ciidankayga inaan garab istaago marka taasa igu dhiirigelisay inaan heeskaasi qaado heeskaasi aqaad ereyadeedu ku sameeyay ereyada waxa iskala abwaan salaad yare laxankan aniga sa laxankuna waa adag waa aniga hawa qiraysna waa garta muusigana waxaa tumay nin la yiraahdo oo hadda Djibouti jooga waa salaamay maxamed abukar abdi aalto ha aad loo yaqaan ninkaasa muusigana ii tumay waa ta marka nahistas anaga ii daawadayaash ii ciidanka qudhiya sabo aad iyo aad salaamay ciidanka xogga dalka Soomaaliya waa ta umad santa Oh, get the cake.
heshiyo xawaaraha magabiyo xoogii dalkaygo korkorkaagu heshiyo xawaaraha magabiyo xoogii dalkaygo arbigaagu waa guul xigtadaadu waa calan xeerkaagu waa qaran حجيو هسيدين كل دردار انتي وغفي عناد ويتهاي ادي ات وحانا فيلا يا اينا السيدين دون وكود اقنان دونا ادي ات لا يهر كان هست جارسي سئين لوخ هذي ادي ات وحير ماها اه وحير ماها ادي ات واتا عاشقين هست كلاو وحاجرت لان يرد اهو خادين هذي محمود محمد حيبو اه هست اسلان يرد واريد دو حكمي دح يا كدعي عذاوها ادي ات اه يا مالك يا كدعيني عذاوها يا مالك نودقي وحدي ميالي يوم غندق الكو يا دوري بيرا وما دوري بيرها أدي أدي إساس حلو حاقادين اللي يرد أي تهريب هسه adiyad wax xilligi ugu darneed oo waliba ay badaha ku dhamaadeen 800 iyo intaas ay sii marayeen marka waxa dhibaatada intaas la eeg waxa keenay dalkeen dalka dibadaha ay u cararayaan kuwa ayaga lamid ah sidaas u quruxsaday oo u dhistay dalkeen aa dhistay dalkeen waa barwaaqo sababtoo hadii dhalinyaradii naga tagtiya beeri falaay iyo cadawga naga dhicinaayo marka waxa keenay waxa waaye in dalkaani dhalinyaradii iska lehed aysan ka tagine ay dalkooda dhistaan sababtoo ah meeshii u socdaan waa ayaga lamid ah dhisay iyagana waxaan leenahay dalkiini idin baahan xeebta aragtaan leenahay beerha aragtaan leenahay ilaahay barwaaqada uu nasi dadkeena ma arkaan laakiin ilaahay waxaan ka baraya in barwaaqada ilaahay nasi in dhalinyarteena dadkeena ilaahay tuso oo dalkooda difaacaan inay Soomaali yihiin oo dalkan iyaga leeyihiin oo dad kale aysan lahayn inay gartaan ilaahay ka barayaa waata heesasna mar hore ahayd waqti hore ha waqtigi waxay ahayd adiga ugu darneed oo dibka badan uu dhacay tahriibka umada Soomaali dhalinyarta ku dhamaatay xilligaas aan qadnay heeskaas waata in hees kala iyadana waxa jirto oo musqmaaso oo hadda soo qaban doono meeqaamki aan lahayn soo cishada ha magaceena soo celi magaceena soo celi wali madaxweynaha si toos ula hadlaysa because dalkan asaga ugu sareeyo dadkan dalkeenana magac u lahaan jiro adduunka ka tilmaanaa markan in ilaahay magaceena dib soo celiyo magaceena soo celiya liraada erayada waxa iska leh aboon Umar Baarqab laxanka waxa iska leh Cabdiheel lo muusigana waa subxaanyo ustaad subxaanyatuma marka heesan si toos ah madaxdi ula hadlaysa qaasatan wali madaxweynaha si toos ula hadlaysa magaceena soo celi waa dareemi kartaa magaceena soo celi haa isaga xambaarsan in la ah isaga ugu title ugu sare isaga haysto marka waxa waa magaceena soo celi waa marka ilaahay magaceena soo celiyo aamin aamin waa taa markaan haystas
madaxweyne fuushee meel mari hankeeno magaceena soo celi waata madaxweyne sidaa baa loola hadlayo waata heesi wadaniga ah ay ahayd daawadayaal oo magaceena soo celi caashikeena ay ku luuqeynays weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta qaybtii wadaniga oo todobaadyadan baa tv-ga ka daawanayseen iyadoona marba dhinac heesi wadaniga ah idin kugu arkin doono maadaama mudooyinkan inta badan aynan arkin heese wadani ah barnaamij fan iyo suugaan lagu soo bandhigayo balse barnaamijka fanka iyo suugaanta telefishinka qaranka uu idinkugu talagalay waxay noqotay in heese wadani ah nilbaro micnaha heesaha wadaniga ay tahay iyo sababta ku kalifsatay in fanaanka uu ku luuqeeyo hees wadani ah iyo sababta ka dambeysaba barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan waana sii socon doonaa barnaamijka hadduu ay baraali ka noqdo waa taa caashikeena hees waxaa jirto calanka u qaaday erayadeedana ay ku jiraan cud laysku keeno oo lagu tagay waxaa tahay cudud laysku keena lagugu taagay calankeeno cadowga ahaa laga jiro cadow kale ha laga jiro cadow kale ha laga jiro heestaas waxaan filayaa sanadkan inaan qaaday laakiin mar hore ahayd diba u cusboonaysa sababtoo mar walba heesaa calanka lagama dhargo waqti welibana way taagan tahay in calanka la ilaaliyo marka heeskaasi waa hees aad u qiiro badan oo aan jeclahay oo kamida heesahayga wadaniga ah si wanaagsan heesaaga wadaniga ah erayadiis wax ma naga xasuusin kartaa calankeeni waka hawada dhaxarare ciida daawada ciida daawada waa tahay dadka wadaninimada way u kala baxaan heesahaaga hal iyo labo ma ahan way tiro badan yihiin heesaha wadanigana sidoo kale heeso waxaa jira lamaanaha wadani ah aad qaaday ishaag sidoo kale waxaa jiro kelikeli heeso wadani a qaaday markaan dhankii waxaynu aadaynaa dardaaran xoog leh oo hees aad ugu talagashay badda baddaynu ii maaha aan leedahay heestaas xilli waxaa qaada haddii ayaan qaldanayn ah oo xasaasi ah oo kenya iyo soomaaliya murabamarka heestaas erayadeedana ereye in badan fanaaniin iyo abwaaniin inta badan soo jiitay ahayd waqti loo baahnahay oo taagana aad qaaday heestaas abwaankii waxaa sameeyey ereyadii laxanka abwaan salaad yare muusigan waa yuusuf subxaayo laxankii ereyadaba abwaan salaad yara laxanka iyo ereyada isagaa leh laakiin muusiga waa subxaayo adkana waa iska taqaanmarkana waxaan doonayaa annaga iyo intina daawanaysa dhaladan hor fadhisaba in heestaas aad noo qaadid aad iyo aad
بدايدو نعيب معها دوني ذا باقا نقدر هدينا ان شبابك بحين بابا ايوه نوع بالله الله هدي قريب بابا ايوه نوع بابا ايوه نوع لاتا مركيني انا لغو عيستا بدايني انا لغو عيستا وحيك ولا لقاتي مطوحي حري مركي وينان انان كقارنا ها انان كقارنا والله دقالنا مركي خارنا دقالك مركو قا انت اي مركو افكا يا هاي كو افكا انت بلا احب بدا ها ادي بس تذكرينو قاري هادا عادي با قودين ايو ايشاق السوق دارتين ها انت ما بزرعني ها ادي الوايو دفاع وقفل بميشو كقلك روينو كقلك ها أنا يعني في أوانين تنوعين السكان. وأنا أيضا أفكك جلنا. دفاع ودلك يكو دفاع. أصلاً دفاع دونا إن شاء الله أنت نفط يجورتو. دلك يدك يقوى ودفاع دونا أفكي يكون دفاع عيا. إن شاء الله. دي إله يراو. وقتها ده وذيال جنان تكبرامج هنا يعني سلسلة قرني هست وقدم بس بلانك السنة يا هست وقدم بس وهست برلمان. برلمان. ها. وثلو. صح. تلسو جيدو وا سيوناكس برلمانك على الله الله يا قولي شعبك لنا الله الله قولي شعبك على الله الله يا أقل سري أقل هوسي انتبا سيوناكس دل كان أيغا أوه ماركتي معمول كيس أيغا اسكال أيغا لقلة تشتاوح وبصوما أيغا نبلوين شعبك أودانيا صح وشعبك أوداليباتيسن محالي دا إقرب استاقان مركي أستان واتهلو إن هذه حتى وقفك قلدم إن الموشين دق دق لقى كيني. آه وموشين لو ترتيبي. آه لا ترتيبي يا سي وحلو بوش وقفك لو جو عقل عليه. لكن الموشين كي وانا ربي وانا جبته وانا وريري. حنان كذلك مرك إن الجه وريرينين. هالجه وريرين وذل كان دت كان ويسود يبتدي الحلاتن سنة بروبلم كسر جري. إن شعب كان إباتي سلا سمت بحي. آه سمت بحي. يقول إيهين أفين كي وشعب كان وأهاي معركتي إن دستوركي. أي حقود الجرو. مركو حن إيه لين بالشعب كان هلا ترى هدي مسؤول قلدمه بالهلا عقل عليه مش كده كده هلا كده واتعي واتعي جدهان إنت يقصي في مير يا داو ذي الملك الصاد نقد داون إنسان برامج كيفان كيسوق أنت أو إذا كجاي معنا يا حرم تلحي والتلفزيون كقرن ككل يا هم قال هذا مخدشو إنت إنه تدوات كده بق يهسو ودني أح إنه ككل منه وحن إذا كجاي تجاي هسا عشكين برلمانك
abal marini. Like